السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرا تهودا نجلا حريداي ملك استوات كشوتان طافها دريدا يا عالم كا قرشك واحد المامسة وقت جان دقبرتين سو تبينه وركي كوبنا يتلفش كسي بي تي في هرنتيس مقالة دهر جيسا ورك هدية الله تلو قلادو حدس عدسين دونه أنا قربي لا أحمد ديريا مدهراتي بلالان هو لغو تاغير ايه دودي بارلمان كا انجريس كا اي دوان كا يشين قد يدى سومالي لان يسيدي اي دونيدا ugu heli lahayd ida qoonsi ayaa ay isku soo baxeen shacabweynaha Soomaaliland ee ku dhaqan magaalooyin dhowr ah dibad baxyadani oo kulmiyay shacab oo tiro badan iyo masuuliyiin ayaa ka qabsomay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiile iyo Wajale masuuliyiin kala duwan oo heer qaran iyo heer degmo ah ayaana kala soo qayb galay shacabka Soomaaliland diyaarad la waayay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa laga helay dhulka fog ee Buuraleyda Himalaya ee dalka Hindiya kadib ku dhawaad 80 sano oo ay goobtaasi ku burburtay diyaaraddu diyaaradan oo noocyadu yahay C-46 ayaa ka soo duushay magaalada Kunming ee koonfurta Shiinaha ka hor intii aan la waayin muuqaalkeeda iyadoo loo aaneynayo sababta burburkeeda keentay cilad xumaatay iyo duufaano xilligaasi ka dhacay goobtaasi isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaamiyay ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen ee xulafada Allah Iran ayaa beeniyay weerar ay sheegeen inay duqeymo xabsi ku yaalla waqooyiga dalkaasi xillihii qaramada midoobay iyo Mareykanku ay ku baaqeen in la qaboojiyo rabshadaha muddada dheer socday Xuutiyiinta ayaa baahiyay muuqaallo muujinaya shaqaalaha gurmadka degdega ah oo meydad ka soo saaraya burburkii dhismaha xabsigaasi Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Kenya Murugo Rachel Omamo ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliland aanay marnaba dalkoodu weydiisan aqoonsi isla markaana aanay wali u soo gudbin codsi lagu aqoonsanayo dawlad madaxbanaan wasiirada ayaa waxa intaasii ku dartay in ay Kenya ay Soomaaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya gudahan badda wadayaal inta waxaan ku soo gabagabeyn doonaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV warka waxa la socodsiinayay oo idin qaadaadhigay aniga Rabiila Axmed Diiriya dhinaca kamaradda waxa ku sugnaa Ayala Ismaaciil aniga iyo dhammaan asxaabta ee kala qayb qaadatay soo tabinta isku dubaridka dhammaantii dhammaantiin waxaan idin kaga tagnaa daawadayaal assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh